حسن دوحلاب صالح وها قدومي كوح فنايد كحيديغا ها جيسكا وقار كميدا ورباهين تمقالا دا هار جيسا ما انتا كلا هالي هيا مركيوغو رويسيكا هالي حلقة قادسة شاقة نحمنكا ترسان كوح داسي ان هرتو وح عرادي المجتو حلقة والا واني كوري والا بدلا كلي كوح دوناين وحي قده هيدا وحي لغو بدلا يو وح قده هيدا او حلقة والا بدلا ummadana marka hore aan maadaama aan ummada marka hore u sheegney gudoomiyahayga iyo gudoo xigeenkayga iyo maamulkayga waan baahina taas uun ba keentay inaan u imka baahino dadka hadana u sheegney gudoomiyaha inaan bedelnay waxaana gudoomiyaha laab salaax shaca ka qaaday in muddo laga joogo laba weekar uu gudbiyay xubnaha kooxdaasi inuu gabi ahaanba kooxdaasi isaga tagi doono waxaanu ku sifeeyay qodobo kala duwan isagoo arrimahan ka hadlaya xasan dhuxu laab salaax wuxuu inta saxaafadu aad bay soo garaacsay oo arintan issue bay ka dhigeen dhinaca kale marka laga eego horta wax internal problems ma jiraan xidiga geeska muran gudaha ma jiro dhinaca kale de kooxda xidiga geeska lixdiisa nay jirtayba marka laga reebo state bilowda gudoomiyaha ka ahaa waxa laga yaabaa in culayska maamulka fanku leeyahay ay ay aad u adag tahay waliba niman caana inaad isku hayso ood maamusho inay adag tahay xaqiiqatan muddo laba toddobaad ka hor ah ayaa saaxiibaday mid mid iyo si wadaraba ugu sheegay in aanan maxay ahaydeey gudoomiye xidigaha geeska ka sii ahaanayn howlahayga gaarka dirteed laba qodobunba arrintaasina aan ka xusi karaa dee horta nolosha vision ka fog kan fanka ayaan ka leeyahay jaamacaddana dhigtaa waqtigii fara badnaa in xidigaha gelin jiray ee aan fanka gelin jirnay ama habeennimo u badnayd ama dhinacyada nolosha ayaan jeclahay horta inaan geliyo marka laga yimaado taa qodob kaloo muhiima jira oo sababay inaan maxay ahayday hawsha ka yar nasto aan waxaan iska nin family maana ha ciyaalkaygu ingiriiskay ku nooleen deganaayeen gabi ahaan waan ka soo raray halkan imika degan yihiin waxay u baahan yihiin waqti la siiyo waxay u baahan yihiin madrasad la geeyo waxay u baahan yihiin dugsi la geeyo arrimahaasoo dhan waxay keeneen in shaqsi ahaan aan isku wadi kari waayo howlihii kooxdee taagnaa mar kasta maalin kasta hawl taagan weeyaan waan ku faraxsanahay kulley toole maxaa ahaydey kii qabta waa kii kale rag iga karti badan baa jooga xidigaha geeskuna waa dallad oo dhallinyaro ay hibadu midaysay way jirayaan oo waa isku mabda anu haddana xilka ka tegin xubinnimo kama tegin wixii tala iyo wixii tusaalan waan la garab taaganahay laakiin haa laakiin xilgudasha la-aantu hadday noqoshay saaxiibada in nolosha gaarkaa kaga mashquulo aan ma garan Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.